أصحابتي نقالي جاء وحا إنو ودا شيك عجيبة لعقتا وحا حضي ويلكي إيددي إيدا شي بلسي وحا لغونا بي ننكي أنيجي إقبي ما دام فقير أو أها أو وحبا أو سنهي سنين إي تكانكي ريركا أو كشقيناي حبسي أيالا لغي جردل وحوال بأيا لغسميي بلسي إلهي مضيعين وقوادي سيد دك دك أه أي أغصو بحدي ويلكي إيدو إيو لباتة دي نكي يلو جيستي هدبا واشيك عجيب إيه لسعب في ديوغا بيلو إلا يدمات بإذن الله أسحاب تقاليغا أه أو نقوحيران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلام دمان سوماليي ميل والبقو آد جوكتان كسو دبادة شانل كينا فرحية توكل جنل قعمو فرانييد سافي اي قلبي اذي جعل اسحاب تقاليغو انوغو حيران اسحابي اد اي اد اي امهات سنتين سيدا قروح دبادن انوغو حيران تينو نو ديري جلسين مروالا بنا قرب كينا او تاقنتين كمدالا اينا ايدن دهو وامهات سنتين اسحاب تقاليغو او قروح دبادن فضلا هدي اانوغو حسوب تهي سو دبو او سبسكراب انو دي هدا هرنو لو جوكتن لايك اي شير اي كومنتي انت با اسحاب تقاليغو او قروح دبادن أصحابي شاكادة قبادة إلا سوبة داك تمغ إيدا وحالي راه دا رقيو رقيو وحي كودا لاتي مغالة دا تان مقدشو أينا كسو بربارتي رقيو وحي تيري آنيغو أو سيداحي تمسين جيرو أيا وحالي إيوريجيو قريغا أييو أييي آبادا شاي أو حانوسانيد إيدان إيهيسي قريغاس أيا لإيوريجي أييي سي آن وح أغاهايو أو مادام قفوا ييل أه أي نقطي إن إيدان أي ميل غنع سين أي لاذا هاي قري إيدان أييي أي كنوش هاي أييينا دي دي قريغا آبا إن لسو دي جيو ساوقتو إيتا إيدادي أيي آد وجعلاد أييي مركاسيتي وحيتر حافظاس أيو آبا إي وريجي يهويبا دركي أيان قاتي حافظاس أيان ديجي دا دي دا أفر إتمنجر أي إيد بركي لإي وريجينا إن وحبارش ساسامة آذي جيرين اسكولا بريفاد اهكليا اذي جري ساوبتا ايتاي اييي ايان هي جري مركان جاني سيلانا بريفاد قروب ودو ايا ديجي جري حساب ايو حاكا بري جري سومالي مركو هوري حدان حساب بي انجليش ايا اوريك سيدي الحمد لله وحي تل قروي انو جوغو اي لابسانو والح يتبن سنة جير سيدي اسلا مغالا دلي اسلا ديجينا هرير كيغا هوي ابوانو امادان انا مركان رو واسو سلاما ayeeyo waxay tiri way dhul dhacday markaan markii hore waa la socodsiinay way soo fariisineysay way sheekeyneysay wax walba loo qabanay way iska dhul dhacday markaa waxaan isbaranay gurigaas ayeeyo lagu haayo dariskooda wiil aha ayaa isbaranay wiilkaas asagane hooyadiisa u nooleed aabihiisa waa oo dhintay cid waxaysatana ma aheen reer hooyadiisana asaga ayaa u weynaa waxaa la dhashteen 4 gabdhood iyo wiil ayaa la dhashteen waa 6 gabdhahooda 3 kamid ah waa la qabay xiligaas oo gabalaba gabdhoodu asaga ka weyn iyo maxaa la dhahay gabar kale oo asaga ka yar intaas ay la qabay 3 gabdhood oo kale lama een ha 2 gabdhood oo kale lama qabin een maxaa ku dhahay wiilka kale tan yaraan ayuu ahaay cid waxaysatana ma aheen haddana kaaga daranta duruufta waxa isleedahay ma isla doontay walaalaha gabdhahaane waxa guursaday wiilal aan waxba haysanino laakiin noloshoodaas uu ka adag guriga ay degan yihiin ayaga ma laheen cid ay daris ahaan jireen ayaa ku amaanisteen aabood wardiyo ka ahaan jiray gurigaas meeshii xabad kul dhacdo ku dhintay sida la iga sheegay wiilkaas ayaan isbaranay run ahaanti wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan reerka dhammaan akhlaaqda aadaabta misdhihiisa dadkaana faqiirnimo saan ah ee heesa wiilka suuqa bakaar uu xamaalkii yahay dadka ma arka baawurta baqaaraha baqaarka raashinka la soo hor istaajiyay raashinka dadka ka dejiyay waaye meeshu aada galbiyo iska imaana soo bacadee ku wado wixii adiga karsan lahay adeeg ah wado reerka asaga ayaa u ah laf dhabar midka kale oo asaga la dhashtay waa caseeye yaraaki gurigana asaga waaye caseeye waaye waa baxa asagane waxa u moodaa iskuul inuu aadayo kale wuu labisanaa boorsadan oo handbagta oo yarta oo iskoolada loo qaato ee alaabtiisa ugu jirta waxaan u haysan jiray inuu iskuul aado maba ogeyn wiilkii ayaan isbaranay anoo marka gurigii 3 sano joogo oo markaan jirsaday 14 sano jiray 16-17 sano jiraa ayaa waxay tiri guura ku heshiinay ayay tii rabiya u timid ayay way dhimatay eedu waxay ila rabota wiile iyada dhashay oo ciyaal suuq ah aniga waxaan ku dhahay eedu biirka smarabi aabe u bandhigtay waxay tiraani gabadhaada waxaan la rabaa wiilkayga wiilkayga waa inaa isiisa eenu gabar wanaagsan waaye intaan ka arkay wiilkayga ayada kaliya deji karto gurigeena iskuulkay degayaan
aabo iyo la wadaag arinkii waxaan dhahay aabo aniga ma rabi qofkan keensaday si hadaan in isiineyna ana aan keensadayne wiirkas eedaday aabo xoog mal igu daraayo aabo wuxuu idhaahay wax qasab la dhaho gabadheeyda ma jiraan guurkan waa calaf calafkaaga waxaan ku rajaynaa meel khayr qabta oo wanaagsan inuu ilaahay kaaga dhigo waxay tiri marka aniga sidii haddana gurigeenu ku joogay wiilkii asaga ahaa guurka ayaa ku heshiinay alxamdulilaah hooyadiisa ayaa aad ii jecleedo aa u tegi jiray maamisita ayaa la dhahaa mar walba oo jaanis aan helo waxaan hooyada xitaa u sheegi jiray hooyo waxaana wiilkaasa xiriir naga dhexeeyaa hooyadiisa soo booqdaa asaga guriga ma jooga badanaa waxay tiri aniga gabar ma ilaalin karo hooyo adiga is ilaali ilaahay wuxuu ilaaliyay oo dhowro unbaa dhowrsoomi karee salaantan badanna jooji maya tiri hooyo maamadaas maamo aada iskaga wanaagsan waayo cajiinay marka guriga dhexdiisa ku gadaa gabdhaheeda waa ilaalisaa gabdho qurux badan oo ilaahay siiyey laba waa la guursaday maxaa ku dhahaayey labana waa joogaan oo waa inimo midna wiil abtiga dhalay u doonan tahay midda kalena waa joogtaa gabdhaheeda marka ma jeclo maamada inay baxdo walaa wiilka weyn oo hadda reerka u shaqeeya wiilka kalaba oo yaraanka ah ma jeclo gabdhahooda inay meel aadaan ama cajiinka ayaga ay soo wareejaan waa cid adi iska qurqurux badan oo maasha allah tabaarakallah ah waaye ee qabiilka ashraafta la dhaho aniga marka qabiil ahaan uguma jeedi sheekada markay ii sheegaysa calshaan quruxda qabiilka a quruxda badan oo aasheegeysid yaa waay qabiil ashraaf ashraafta marka carab waaye asxaabta qaaliga ah carabay kasoo jeedaana la dhahaa haddaana qaldaneen haddaa qaldan ahayn iqabta qabiilna kama wadi soomaaliya hal raali ahaado warkana meel kale yaalayla aadin marka waxaa dhacday ee dhahday aada ayay u cadcad yihiin walaalihiisa hooyada way caddahay ayaga dhan way cadcad yihiin laakiinse wiilkan waa xamaali duruuftii adiga bahdishay ee sidiis kale waa cad iyo caddaanta way ka muuqataa hooyada naag cad waay wejiga dhan haaraa ka wada galay dhahday gabdhaheeda maasha allah waa ku qurxoon yihiin ilaahu hal waqti mee dabka shitaan waa ku qanacsan yihiin guriga ee degan yihiinoo aabaha waardiyaha oo ka ahaan jiray gurigaas qeybo ka mid ah waa jajabsan yahay qeybta dhisan cidaa kiri u degan oo cidii laheedaa lacagta qof oo masaakiin ay siistaan cid ciddaana laba kun ay ka degan tahay bis qeybta kalena guriga waa ka jajabsantaha hoobiyaal yaa ku dhexeen lama dayactirin marka waxay tiri waa u tagaa maamada galbihiiyaa u tagaa waa iska soo salaamaa sheekadooda iska jeclahay maasha allah waa iskala soo sheesheekaystaa waa soo baxaa waxay tiri guuraa ku heshiino wiilkii wuxuu idhaha ani wax ma haysti laakiinse asxaabaa qabaa asxaabtaas oo garab aan isku siino in oo markii qof geeri ee gasho ama qof dhibaato ee soo wajahdo ama qof oo guursanaayo inaan garab issiino wiilkii baqaarkaa u sheegay waxaan dhahay gabar reerkaas ahaan jeclahay wuxuu dhahay nin yahow kabtaas kuuma gashay maa ka joogtid ana waxaa ku dhahay haddaa calaf isku leenahay waa is helaynaa anigii gabadhaas haddaanan calaf isku laheenne ma is helayno waayahay ruqyo waxay tiri markaa aniga waxaan sidii iska ahaadaba wiilkii isaga ahaa guurka ah ku heshiino hooyaa u sheegay hooyo waxay tiri haddaa reerkaas waa inay aabaha u imaadaan anigu kuma bixin kari waxaana ma qaban kari aniga dhaqaal ahaan reerkayga waa iska dabaqada dhexe laakiinse qofka hadduuse reerkii guursanaya oose waxba ka keenin wax ma ugu daraayeen hooyana ma shaqeyso ay macalimad iskuulay waa hore ahaan jirtay laakiin hadda waxba ma qabato guriga ayay iska joogtaa bes wiilkii asxaabtiisii u dhex galay maamadii reer abtigii uu dhex kacday meel al meeshay jireen xoogaa lacag ah ayaa usoo aruurtay kadib waa isoo doontay adeerkiisa abtiyaaladiisa afar adeeradood adeeradiisa ah isoo dooneen iyo laba abtiyaaladiisa ah maasha allah cid wada cadcad waa ayga dhanaa ku dhahay a isoo dooneen markaasa ruqyo waxaa soo doontay reer xamarweyne aalay dhahay xaafada alxamdulilah aabo wuu i bixiyey aabo wuxuu dhahay aniga sharuud maanta aa ku xiraaya wiilkaaneyta ma jiro ama taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado hadduuba gabadheeda marka faalo qaadi karo oo nin muslim ah uu yahay oo diintiina uu yaqaano uu yahay ee ka muuqata aadaabtii akhlaaqdasa aniga ka arkay gabadheeda qabiil kuma xirno dhahay aabahey gabadha wiilka waa aan siiyey wallaahi farxad meela istaagnaa labadeenaba weynay maalintaas isbarashay eed reerka waa isbarteen waa la isoo doontay muddo ayaa la kala qabsaday kadibna waa la iguuriyey waa laygu meheriyey waa la iguuriyey gurigii ayeeye eedaday ee laheed agtooda ayaa la ii aroosay guri meesha ka dhow
oo laba qol la iga kireeyay labada qol oo sare ahayd markii hore laakiin markii dambe laamiyeer ayaa soo guur doona tabarteena ma dhamo sarta waxa la igu kireeyay ina maxa la dhahay naag cusub hadda la soo aroosay aan ahay cadow jabis ahaan guriga iska degnay alxamdulillah jiifo ii dhigay fadhiyaal ii dhigay asxaabtiisii qaraabadiisii waa loo soo gurmaday adabiirka todobada markaa ka baxnayna shaqadiisa ayuu hore ugu laabtay aniga marka maadaama oo arooskayga dahab asaga uu sii aboodin hooyaa waxay ii gatay katiin ii dhigay ii faraanti oo isku ah 12 garaan intaas oo 12 garaan isku ah ayay hooyo ii gada aqoortaydii dhagahayay iigu jiraan alxamdulillah nolosheyda kama xumeen hooyo ii markay todobadii imaanayeen daahyadii ii xirnaa waa laga fur daahyo kale cusub baa la ii xiray laba joog oo daahan haystaa soo ma aha bis markuu shaqadiisii iskaga laabtay oo xaalka soo yahay oo iigaga sheekeeyey wiilkan oo maalin walba jaamacadda inuu aada camal u labisto wuxuu dhahaa waa caseeye hadduu wixii oo soo helo waxaabay hooyo way jirantahay daawo nuucaasi qaadataa daawadeedaa lagu soo gadaa gabdhaha waa gabdho wax walba iskaga baahan yihiin waxa asaga waxaasuu naga dabaraa anigana maadaama uusan guriga kiro oosan lahayn nalka noogu jiro iyo biyihii iyo maxaa ku dhahay nolosheena ayaan dabaraa alxamdulillah asagana gabdhaha dharkooda iyo waxyaabay u baahan yihiin wuu ku filan caseynimadiisa waa baxaa masaajidka abuu hureyro hortiisoo fadhiistaa meeshaasoo kusoo caseeyaa kabaha kabacdin meel kaleeta ma aado haddana wuu kasoo tagaa rukun badan oo meesha kuleeyahay walaalkee saas waa xaaladiisa ruqiyoy aya dhib malahanaa dhahay asagana shaqadiisa waxay taho iigaga sheekeeyay markii hore suuqa bakaari inuu aado keliya ogaa wax dhib malahanaa ku dhahay ilaahay irsaaqadoona siiyo markuu qadi doono waa quudan doonaa le insha allah aabahay markuu dhintay ilaa haddaba reerkaygana usuu halgamaayo dhaha waxba managa halaabeen aabahay waardiyalo ahaan jira maruu isbitaal waardiye ka yahay maruu xere waardiye ka yahay ma saas waardiyalo ahaan jira weligiisba waayahay waxay tiri marka laba bilood aan meeshii deganahay kiradiina ee badan tahay waxaan dhahay waa ka guureynaa meeshaaneyti meesha adi noogu talagashay nadeji gurigii marka guri u dhow oo laamiyeeri ah oo haddana ka lacag yar lacagta inta aan ku deganahay labada qol hal qol oo kamid ah lacagtiisa ee 200 noo gooneysaa degnay bis hooya u sheeg waxaan dhahay hooyo wiilka ma aboodo shaqadiisa saas waaye gurigaasaa degnay ilaaha meeshiina idinku barakeeyay tiri hooyada waa mid rafaad soo marta oo reerkeedana usoo samirta hadhowna meel fiican reerkeeda ka gaarta hooyaday saasay ugu dhiirigelisay alxamdulilaah waxay tiri gurigii markaa soo degnay uura yeeshtay alxamdulilaah ilaahay wiilkeena curudka ahaa ayuu na siiyey cabdimaalik ayaa u bixinay aabihiisa cabdimaalik la dhahay cabdimaaligaa u bixinay maasha allah tabaarakalla ayeeye aada u wanaagsan eedooyin aada u wanaagsan waxba yay haysanin eedooyinka kaleeta oo laqaba xitaa wallaahi maasha allah tabaarakalla waxaanba ka helay dhahda horta xabdhaqankooda baarinimada maanta dhan abbaayaa lagugu hayaa ilmahaaga dhul ma loo ogolo maasha allah waxaa sameyn jirnay dhahda markaa uurka lahaayo kaleeto laba jikasaanan aan u kala shidanin wiilkii maadaama reerkana isaga xoog u yahay waxay tiri aniga gurigeyga intaa soo xirto guriga sadexda imaan jiray meeshaa ka quraacanaa maasha allah tabaarakalla qadam karsanayno haddana cashaa karsanaynaa maasha allah habeenka markuu asaga imaado meesha lagu wada casheeyo gabdhaha gurigeyga loo diraa waa iisoo hagaajinayaan waa iisoo nadiifinayaan gabadhii kale haddana la aroosay anoo wiilkeyga curudka haysto gabadhii saddexaad ee reerka la aroosay alxamdulillah nin xoogaa iska dhaqan oo kaale iska arag oo sacuudi carabiya deganaa gabadhii soo doontay waa lagu meheriyey cimroo kuwata marka gabadhii way baxday sacuudi carabiya sidii ku gashay sacuudi carabiya markay gashay oo iyadana aqal gashay todobadii ay ka baxday shaqay raasatay shaqa alyoom la dhaho waxay tiri reerkeyga aan kasoo tagaa ogahay dumaashuq meesha ii joogto walaalkay saas waaye wax saas ah ma aboodaan iyadana shaqadeeda alyoomka wallaahi uure yeelatay ilaa dhalmadeeda kasoo dhawaato way shaqeyn jirtay lacag ay soo shaqeysa ee noo soo diri jirtay hooyadana lacagtaas kuma ciyaari jirine meel ayay dhigi jirtay waa ay noo aruurin jirtay alxamdulilaah waxay tiri nolosheena waxay saas ahaataba 3 caruur ah ayaa sidii ku dhalay dumaashii oo lacag yar noo soo diri jirtay waa iska xanuunsatay ninkeedana shaqadii wuu ka reebay wixii biilkeeda kasoo jaajaafto ayay noo soo dirtaa markaa waxay tiri gurigii maadaama dadkii ay ka kala yaraadeen oo gabar iyo wiil keliya ay soo hareen gurigii ayaa qolkii banaanay soo degnay anigii xaajigeyga iyo 3 caruurta ah 2 caruur ah waxay la seexdaan 3 iyo eedada iyo wiilkii la seexdaan gabadh badanaa haddana ma joogto walaalaheeda kale midba mar aadaa midii dhashaba waa loo diraa aadaa midii cunug ka xanuunsado midii qaraabo ee u imaado ortokaal meel dhahaa waxaa badanaa jooga wiilkaanu habeenkii soo hoyanayo
يصدهدي إلمي جلابد أحضر كم بلو جلويل إجبار إسويك كتبة ماش أي سحذان أنا جي حاجة جي بيب جي روناس كنوجا أنا قل كأن نقول في لنا جنب بدن نلاش أسكور حذا بدن أي أسكال قبصني الحمد لله جوري أنا جود جن أي رير كيس كلها وحده جوري وعلى إسايا وأبا هنهاي جوري نوجا جورا أنت هي ستين وأد جنيدين الله إنه كأفع أنا واقصا أنت نوبر ديسين جساك لاقير way hay guri raadisa galnay guri ee laba qol oo nagu filan inaan degno guriga lamiyeerigu noo dhabaacida iska degtay gurigi reer aabahay guri dhinacaas ka xigo ayaa soo helnay oo aad iska raqiis ah oo nasar ah laba qol kamid ah laba qol musqul isku go'an email yar oo deed ah oo laakiis la heenin jiko aa balbala yar ka dhisan oo wax lagu karsan karo inta kalena saddex qol waa dhinac kale u sii jeeda saddex qol jika ku dhaxtaalo anaga saddex qol aboodeena ma wadhame labadeena qol leh hadana soo digne bisadu hoday meeshii barsada ahayde si fiican ugu habaysay kaal iska arag jikan ka dhisan jikeen oo noqoto meeshii meesheena iska anagu iska faraxsan oo iska degan ayaa hadana cunigi afraad gurigaas iigu dhashtay run ahaantii hooyo hadeen oo soo diiqdo ayno imaad umusha lacag inuu keenay jirtay maadaama xaaladda hoose ee la socotay aabahay laakiinse wax bala ma socon sababta anoo qurux badan oo macbiistiisa u wado ama wax markaas ah u hadiyeena u wado aa u tagi jiray sababta aniga qalbiyan iyo maskaxiyan qof dhisan ayaa ahaa nin ijecel ee qoys dhan oo ayaga dhanba jecel ka wada sameysan oo isjecel oo ixtiraamka ka dhaxeeya aadamaleysanina maasha Allah ah ayaa kasoo dhaxbaxay walaa ina uur leeyahay iyo in kale ma dareemi jirin xitaa hadaan walaco say maamada marba waxaana macaan ay dhahaysaa walci ka bixi jiray alxamdulillaah ninkii qaba sidoo kale baari habeenka hadoo imaado hooyadiisa iyo aniga iyo asaga iyo ilmaheena hal saxana wax ku cuneena haddii ilmaha hortiis ay seexanin marmar wuxuu imaanaa maqribki maqribki markuu imaado dukada kadib uu baxayaa ila salaad cishe laga soo dukado asxaabti maanta dhan xamaaliga isla ahaayeena meel inta isku imaadaan wixii isku dhadhow ee noloshooda ka sheekeystaan anigana nin naaga gabar naaga hadaba gasho muxuu qabtaa muxuu saas wab iga sheekeysaa saas sameeynaa ruqyooy waayahay marka waxa dhacday markuu imaado saas ku wada casheena ka bacdina waa la kala xaroodaa wixii tir dhar inta baaf iyo iskor saartay taayirka dharka lagu dhaqo nolosheedii intay isla soo guursaday ma dhaqeen gabadha yarta aabe heelan maanta labadii shay oo la siibo ana dhaqay leedahay ma taabanaysid marka xaamilo noqdeen kaba sii daran gabdhaha kale mid kamid ah xitaa noo imaanayso oo dhays dimaashi saas waa kan waa adcid iska wada wanaagsan waaye oo maasha Allah tabaarakallaah marka maalin maalmaha kamid ah cunigi afraad markaan dhalay cunigi fooshiisa aad iyo aad uga dhibtooday wuxuu ahaa dabakeen markaasa maxaa lahay lugaasoo horbaxday tacaala la kulma adiga isbitaalkii ku soo silcay oo inta saacadood oo cuniga liskeegii daba meereynayay alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay wuu ikala keenay bis waxaa dhacday marka aabahay wuxuu arkay subax subaxyada kamid ah xaajigeegii oo lugeynay subaxa horeba wuu bixi jiray oo lugeynay cambuulo galay mataqaanin digirta iyo galeyda la isku kariyo ayay habeen walbo maamada karisaa markii la kariyo subaxii wuu ku quraacanaa beer iyo canjeero iyo waxaasi intii la cun lahaa wuxuu leeyahay gabadha beer iyo canjeeraha loo soo gado hooy maraqyada hala siisa salyeelo hooyadiisa dardaaran ka dhan oo asagana saas sii dhahaa cambuul galey ayaa loo kariyaa marka aad aad u jecel yihiin walaan gabdhaha galeyda markii loo kariyo macsara loogu daro habareertiis mid ahaabe subag bay dhaba kasoo dhiibeyso loogu daro cuntadiisa soo cunaa qaxwadiisa soo cunaa maasha Allah labada shay oo qabo hadoo mid inta la dhaqo isbuucaan u yaal isbuucaan dhamid oo kusoo shaqeysanaya dharka xamaaliga meeshay u jiraane ninka anaa guri gaaji iyo waxaas kasoo jeedo faqiir eh walaa ismi dhaysi tiri maskaxiyan iyo diiniyan ba soo u dhisan yahay alxamdulillaah aabahay oo asagana guriga ka baxay subaxaas ii odagaygii guriga ka baxay ayaa isku wada noqdeen aniga xaafad aabi ka dambeeso ayaan deganahay misse u socdeen aabana ileen bakaaro dan kaleeyo gar oo u socdaan min isoo garaaceen gartoodii u socdaaho subax hore odayaalo la balansan yahay waa israacay marka sidii hab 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 loo lahay aabahay ninkeyga meel oo ka shaqeeyo iyo meeshu joogo midnaba ma ogeen sidii loo socday adeer intaa u socotay meeshaa u socdaha anigana waa gudbay mar ala markay ay kala leexan lahaayeen aan nin oday aabe ee meeshii la isku dagaalay ku balansanaayeen aa ka hor imaaday markii saas looga hor imaaday ee isi salaameen aabe ninkii xaajigeega xasan carab aa la dhahaa haya xasan carab
ايه ورن ما في عندها هذا الحال ده هذا كورن هاي ما يقعروا لك وجوكتو وحي إيه أصيد اللي هاي ورهاي مركزه أبي أنتو سو بده حسن عرب معقون ولا هذا ها بقاركو وكشق ويركس كله سو هبل معها هبل بقاركي سو كشق يا ها بقارك هبل ها هاي هاي حسن ويركي قبل قبواه أفر عرورة وهي ساي ما شاء الله ويل هناك سنون أخلاق الدين أنت بالله واي ما شاء الله قبل إيد كركي ذا كأرك بس حسن واسك قد بول أهم مركز أنا قضي عشي بحق شيك كيستي موقي أبيه إنك قضي عوسي شيكي وحول حسن أبي سنة أبو أد وناك سنو أها أبي ساسو هنجري حسن بقار كينو أنت صو صنع بقار كهبل وحمالك هي هاي دوت كي سوراشين كو كدجيا بقار كاتكا أيو كو كيديا ما أنت هدي سكر دقيسو ما أنت هدي أو محا بريس أو دقايو هدي بر أو دقايو وحي بدقايو أو قابل سيها قيب تاسو مدحكي هاي هدو أسيغا تبرتي سي إيس ألمينو ضدك للقلايا هدي إيس راشين إيس دقينينا وحو ضدك راشينكا أيو غارقا عنك أسارا تقانك على قصو بحينا قفك لو أديغو تقانك علشان والا أديغا هبل بركة سوق أو بريسك سوق أو سوقرت ورقد دي لقرأ ألو ليبا وحاسو قابل سيها إيه دجنت الراشين كساسو كشقستا على إله أبه وركي وصو لوحي قرتي وصو قلي كدبنا وصو بحي أبه نولشيسة قوري أنيق آن دقنا هاي ما إيمانين كدب قوري مركو يميدو وحوق وايدا يقول هاي رقية قوري إذا أباهنا لهالي إيجيو هوي وي يابدو حيت الرقية قوري إذا ما حكاسو قلي ما يجبر إذا ربا أنا قصيدي لو قرسي دي ما قوري إذا ما تجيني عرور تا إيدا لأي كان تمر والبا إيدا لأي انت إمادو أنا غنوا إنا صوب وقضا صدوه دا إيدا لأي نو إمادي أبي مروح نوسا صدوه دي بإنتي قوري إنا تكتواه ترسن تا هوي لاكس مر والبا وي نو إمادا إيدا عندي هيلي بادن قوري غلقي أنا هيلي بي نوسو قادا راشي كو قلي راشيني نوسو قادا مر بوحي إسلاي دا علي لها قبل آذ واقو عامي كرتا إيه نو كينتا بس أبو وانو إمادي أنا ودرن جورج ماشي درس الد هو يرتع هو جي كده عمل نوع إيه قرار كماش قل حس درين إيه نوع في السنة هاي دان قد بني شاه عداس أكر سنة إيه سبناجا قصنا ندو ماشي يالك يمت كمت أكو ولا قبو نوع تمت إيه إلمه إيدي لح عرولة لشيء أنا جي أنا أفرت إيدي ماش على كان ير ناس وبنوجا هي أو أذا جي أنا مركز سوق جلي een meesho ku soo dhaqdaa markuu soo weesisto dharkiisa saako ku bax u soo xirto imaada daalkii waxaas ba adaal ugu dhahaabo isma muujiya asagare oo asagani meesha inta soo kala loobsaday deerinta gees sas ugu kala loobsan laakiin se wiil si fiican ta u fadhiisani ahba irida naga soo galay hooyane wiil si u tii markaa waa istaagna anaga dhan aaba salaagnay waa soo dhaweynay guriga dhan kursi waxaan ka qabnay tiri laba kursi labadaas kursi oo ah mid maamada ee leedahay jilbaha xanuuna mar walba salaadii ku dukata mid eeda iskale midna abtigoodona soo booqda mar walba aa loo dhigaa asagane oo intaba dhulka hadoo fadhiista kiis taagi karin labadaas kursi aanu taalo labada kursi oo u soo bixine oo markii hore fadhiyay jiifa la ii dhigay aniga oo lii guursanayay laakiin fadhiga markaas uu guureyna waa iska gadnay fadhi dalka oo iska kala dhadhacu ahay kadibna waa iska gadnay bis ma haysana kuraaskii oo toddobada la ii saaray toddobada markii la ii jaashka la isaaray aan ku fadhiistay iyo kursi kale ciddan hore ee u haysatay labadaas kursi aanu taal waa loo soo bixiyey daangadii iyo qaxwadii aabe iyo hooyo dhinacooda ugu geynay waxba ma naga qasna farxadeeni sodohoday intee yaxyaxday ee guriga gashay marka oodka ay jirtaa mar walba ee is leedahay wiilashan kalahay hadii subaxii maraq ay wax laga gaari waayo badana cambuul galay inkastoo la kariyo mar markii canjeero lagu tuuro ha lagu siiyo ee labo baaquli ku soo shubtay run ahaantii hilib sas u badan ma aheyn nus kiilo camal u ahay saddex galbood ka horaa la shiilay hooyo xitaa hilibkaas noo keentay ee labo baaquli ku soo shubtay laba qaandana waa kasoo taagtay hooyo xaaladda reerkan waa ogtahay aabbahay wixiisi oo iska dhadhamiyey meeshuu iskaga sheekaystay wuxuu dhaa maanta waxay iga qabatay ruqyo inaan soo booqdo waa kaasaa kabacdina waa dhoweynay anii xaajiga iyo sodohda soo raacnay bis wuxuu dhahay haye intaa u socotaa ahay xasanow mayuu dhaa adeer waa qubaysanaa kabacdi maqrib salaada maqrib waa iskuda diyaarinaa kabacdi habeen waaye bicishadaas soo dukadana waa iska soo seexdaa laakiin intii cishaa laga gaaraa masaajidkaas geeskiisa aan fadhiisanaa hebel iyo hebel hebel wiilalo aabe yaqaano usoo tiriyey haa maadhow ord garabkaaga allah gale bis aabe iyo hooyo markii cabaar sii socdaan ee hooyo gacanta ii taagtay waa ka daba taga marka wuxuu ugu dhahay aabe marka beri subaxii odagaaga intuusan shaqo tegin aniga ha ii yimaado aabo aniga ha ii yimaado
aba wax daran ma jiraan ku dhahay maya wax daran ma jiraan maanta saasa dhacday ma odiyaal la balansana ninka hebel la dhaw aan isku fiicanahay oo asagana dhinac kale wiilasha dagaalka soo qaaday ka wakiilka ahay ayaa dhahay xasan baqaarkeenoo ka shaqeeya xamaaliyo ka yahay raashinku ka dajiya marka baqaarkaas kaban anagoo qabno wiila aniga sadq ku ahay sidoo cid kale uu shaqeeyna anoo ii shaqeeyna lacag badan ana siina xis een waxaan ka dhiganeena aniga xamaali ma ka dhiganeeno lacag qabtaha aa laga dhigaa lacagta ayuu aruurinayaa lacag fiicanna wuu qaadanaa nin islaameeda haddaba meesha ka shaqeeyo oo lisfahmi la'yahay hay waa yahay bis aniga farxad warkii waa soo orday sadexda ee dhaqab ku siiyey ruqyo ilaahay qeyr reerkaaga siiyo reer fiicanaa ka dhalata laakiin eedda masiibo ahaan qabaa nama soo dhex gashay maahan cid og malaha eeddadii ayay hin jirtay bis waxay tiri odagii xasan gudaho ku jiray waxaa warkii dhakab ku siiyey meeshii lagu sheekaystay ani waa ka cabsanaa haddana fiiri wuxuu dhahay ruqyooy haddii hadda aniga dukaanka sidii geeyo ninkii meesha ka shaqeyn jiray ani daraaday loo buriyo uqoba ninkaas laga gelaayo ma ahanoo may aabahtaas wareysanaynaa balberi aabaha u tag saas soo dheh adiga su-aashaada waxaa adiga aa qabtid aaba soo hordhig hay waa yahay bes habeenkii farxaddiya waxay tiri ku kala seexanay xasan hadsacade subaxii markuu quraacday sidii caadada aheyd aabuu sii mar aabane soo isaga ii sheegay jardiinkuuba kusii sugaayay xasani aabu waa israaceen aabe sidii loo sii waday dukaankii la geeyey nas ee xasan tugsi dukaankii aabe oo lahaa baqaarkii aabe oo lahaa ayaa la geeyey baqaarkaasiti raashin jumla ah keliya ayaa ka baxo ayuu nuuc bagaash ahna waa kusoo degaan oo laba iridoo waaweyn ayuu leeyahay laba xisaabiye ayaa joogto shaqadii oo dhan marka hal xisaabiya isku waday waxaa bal dhahay xisaabiyihii kale saddex biriba sooma laabanin lacagtiisii bishana wuu qaatay saddex biriba maan shaqadan shaqo ka fiican ayuu helay midhaa waana eedana way qaylo badan tahay eedana baqaarkii dhinaceeda ka fadhisaa oo qeyb ka mid ah ayay maamushaa iyadana bas xasan waxaa lahay marka eedda waxaa lahay waa taqaanaa wiilkan ruqye wiilkii qabo waay waa aqaanaa xasan cadde soo dhawaa eedo xasan baqaarkaasuu ku shaqeynayay maantana waxaan jeclaysanay inta ku shaqeysto hebel mishaarkiisa meequu ahaa intaas xasan ha loo kordhiyo intaas ha loogaga dhigo xasan qeybta ayaa lagu wareejiyey qeybtaas oo waxa asaga oo meeshaas ka bixiyo iyo lacagtii kasoo gasho lagula xisaabtamaayo oo buugaas uu qoraayo wixii la keenay alaabta wuu qoraa oo qeybta asaga oo joogo lagu soo dejiyey rasiida u sameynaa wuu wada qoraa wixii ka baxa oo adeeg ahoo laga qaata jumla ahaan loo bixiyo wax tafaariikh la dhahdhan laguma gado jumla ahaan loo bixiyana wuu qorayaa intii oo gaday iyo intay tahayba lacagtana qasnadaasuu ku shubaa qasnadee leedahay qasnadaasuu ku shubaa qeybtaasuu mas-uul ka yahay kan kalena qeybtaasuu mas-uul ka yahay bis xasan meeshii markii la geeyey waa lasoo dhabeeyey aabo wuxuu dhahay raashiinka hooyo la balamay anaga raashinka markii bishiina loo keeno ruqyo iyo gurigoodana hala geeyo bur bariis baasto saliid dhuxul inta anaga gurigeena la keeno xagga hala geeyo hayay tiri hooyaday aabahay saasuu nagu garabsiiyey alxamdulilah waxay tiri haddana cunugii shanaad ayaa ii dhashay noloshii farxadda badneed anagoo ku jirno haddaba qeybtan intan ayaa kusoo gabagabeynayaa hee la soc qeybta xigta wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.